people. Wasiirka diintiya oo qafta Soomaaliland Sheikh Khalil Abdullahi Ahmed oo maanta warbaahinta kula hadlay aqalka madaxtooyada Soomaaliland waxa uu sheegay in xukuumadda Soomaaliland ay go'aan ku gaadhay inay albaabada u laabto kaniisada 30 sano kadib dib looga furay magaalada Hargeysa ee caasimadda Soomaaliland. Sheikh Khalil Abdullahi Ahmed sidoo kale waxa uu sheegay in aanay haba yaraatay aanay jirin wixiisiiso oo kaniisadaasi ku saabsan oo ay la galeen cid kale. War saxaafadeed ka soo baxay guud ahaan xukuumadda gaar ahaan wasaaradda diinta iyo awqaafta maanta taariikhdu tahay 3 bisha August 2017. Bismillaahir Rahmaanir Rahiim. Allah mahadle Nabi Maxamed baa maamuus la sallallahu alayhi wasallam. War saxaafadkani waxa uu daba socdaa arrinta ka dhalatay kaniisadda taasoo bulshadeena ku abuurtay muran iyo ismaandhaaf xoog badan, taasoo dadka iyo dalka midnaba aandan u ahayn. Taariikh ahaan kaniisaddan waxa uu gumaystay Ingiriisku ee dalkan ka talin jiray uu Hargeysa ka dhistay muddo hadda laga joogo 70 sano. Haddaba xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland iyadoo ogsoon isla markaana ku baraarugsan mas-uuliyadda iyo waajibaadka distooriga ah ee ka saaran ilaalinta diinta iyo mabaadiida Islaamka, iyadoo ku dhaqmaysa sida uu qabo qodobka 5aad ee distoorka qaranku in aan sinaba loo dhaqan gelin karin wax kasta oo ka hor imanaya shariicada Islaamka, iyadoo tixgelinaysa talooyinkii iyo baaqyadii iyo fatwadii ay soo jeediyeen culimada waaweyn ee dalku, iyadoo tixgelinaysa gaar ahaan dareenka bulshada iyo baaqyada kas uga imanaya shacabkeeda. Sidaa daraaddeed xukuumadda Jamhuuriyadda Soomaaliland waxay halkan ku caddaynaysaa kow, in aanay jirin wax heshiis ah oo ay xukuumaddu la gashay cidnaba oo ku saabsan arrinta kaniisadda; laba, in kaniisadda iyada ah ee muranka dhalisay ay u xidhan tahay una xidhnaan doonto sidii awalba u xidhnayd muddadii 30 sano ee u dambeysay. Go'aanka xukuumadda Soomaaliland ay ku gaadhay inay xidho kaniisaddaasi ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii habeenkii xalay ay warmutiyeed ay ku diiday yihiin ay soo saareen culimada diinta Soomaaliland. Xasan Suleyman, Harun Xasan Galayd, Hon Cable TV, magaalada Hargeysa.